maamulka degmada dhuqashay ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay imtixaanadka laga qaadayo ardayda malcamada Abubakar Sidiiq ee degmada dhuqashay ee gobolka Togdheer waxana malcamadan ku taala degmada dhuqashay ee gobolka Togdheer gacanta ku haysa muassasada taawun cala khayr ugu horeen waxa furitaanka imtixaanadkaasi ka hadlay Sheikh Maxamed Cabdullaahi Sheikh Cabdullaahi Muslim Sheikh Saciid Guure waxana ku dheeraadeen muhiimada ku dheehan imtixaanadkan laga qaadayo ardayda wax ka barata madrasada Abubakar Sidiiq degmada dhuqashay gobolka Togdheer waxa markaasi halkan ka bilaabmaya imtixaankii sanawiga ahaa madrasada Abubakar Sidiiq ee tahfiid alquraan degmada dhuqashay imtixaankaas oo ay ka qayb qaadanayaan oo galayaan 22 wiil iyo 13 hablood imtixaankaas oo la doonayo in lagu ogaado tayada ardayda ayaa inoo bilaabmay insha Allahu ta'ala oo laga qaadaya suwarkii ama suuradihii ama quraankii ay dhigteen ba intii markaasii mucaamadu furayd sidaas bay inoogu bilaabmaya ilaahayna subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryaa in ilaahay u fududeeyo ardayda yaryar ee quraanka xafidaysa in ilaahay u fududeeyo imtixaanka ayaanu ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga baryaynaa waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga baryaynaa dadkan khayriga isku kaashaday in ilaahay subxaanahu wa ta'ala miisaanka xasanaadka uu saaro maalinta loo baahan yahay camalkan khayriga ay ka shaqaynayaan mid wax ku bixiyey iyo mid ka shaqaynaya oo macalinka iyo mid dhiganaya iyo mid niyada ka jecelba in ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu saaro miisaanka xasanaadkiisa waxa laga shaqeeyo walaalayaal waxa u khayr badan kitaabka ilaahay oo kor loo qaado xadiiskii saxiixa ahaa ee bukhaari ku jiray nebigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu waxaa idinku khayr badan cidda qur'aanka barata dadkana barta qur'aanku waa kalaamu rabbul caalamiin waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad iyo aad loogu dadaalo arday tahay ardaydan iminka aynu halkan ku hayno iyo haddii ay tahay waayeel iyo rag iyo dumarba in kitaabka ilaahay aynu soo jeesano waa ka lagu liibaanayo aakhiriya adduunkaba waa ka lagu liibaanayo aakhiri sida dhabta loogu liibaanayo muasasadan wada khayrka iyo wanaagga saddexda madrasadood iyadoo magaalooyin kale iyo meelo kaleba nusugayaan ama muasasada ay sugayaan haddana waxa weeye khayrkana iminka wada waa taxfiidka saddexda madrasadood ee ku yaalla saddexda degmo ee waaweyn waxa weeye xagal iyo bildhiig iyo waxa weeye dhuqashay saddexdaasaan imtixaanka ka soo qaadnay muasasadan khayrka badanna horta waa u ducaynayaa culimmada waday hogaaminaysa ee waxa weeye Maxamed Cabdullaahi ugu horeeyo iyo culimmada kale ee waxa weeye muasasadan waxa weeye ka shaqaysa ilaahay ha barakeeyo khayr bay inoo horseedeen khayrka allaha ku barakeeyo inteenna kale ee ku garab taagan ee la wada ee ka shaqaynaysana ilaahay waxaan uga baryana in ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro macallimiinta saddexda macallin ee waxa weeye saddexda degmo kala jooga ciise inuu maanta waxa weeye halkan ugu nimi ilaahay waxaan barakeynaynaa ardayda uu wax u dhigay ee wax fahansiiyey allaha barakeeyo sheekha waa u ducaynaynaa in ilaahay barakeeyo cilmiga ilaahay u barakeeyo cimriga ilaahay u barakeeyo oo ilaahay waxa weeye khayrka ku sugaan ilaahay ka baryayna ardayda yaryar ee qur-aanka akhriyaysay ee waxa weeye rag iyo dumarba leh habliya innamaba leh iyagana ilaahay waxaan uga baryayna ilaahay waxa weeye xaqa ku sugo ilaahay ka dhigo kuwii dhammeeya ee xifdiya ilaahay ka dhigo ee soo barbaara khayrka iyo wanaagga iyo qur-aanka xifdigiisa ku soo barbaara ilaahay ha ka dhigo cidda allaaliya ciddii ka qayb qaadatay ee xoolaheeda ku bixisay ee ku infaaqdayna ilaahay waxaan kalaag ilaahay uga baryaya halka ka soo saartaan ilaahay wax khayr leh idinku bedelo a'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim yaa banii yadhabu fatahas تسو من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس
أصم الروح الله إلا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز سنا وأهلنا الضر وجئنا ببداعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله بسم الله الرحمن الرحيم ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير هو الذي ينزل الغيث من بعد وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا فينشر رحمته وهو الولي الحميد ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر أخا عاد إذا أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا
إن كنت من الصادقين قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلتم به ولكني أراكم قوما تجهلون فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تتوبا إلى الله فقد سقت قلوبكما وإن تداهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات طيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة قلاد شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين إن في ذلك الآية وإن كنا لمبتلين ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. قدوميها الدقمدة الدقو الشيقو بالكاتولير محمد شام علي وضياء شيئ وحكرت كدقمدة سيايا أمهات نقيع لمدة إيه مؤسسة دا قعنتو كواهي سمد دريسة دا وبكر صديق يقو بالكاتولير كل هال كان مجلس كان ينفردنا ومجلس ليادة وقو خير كبادنا الدنيا وايه وحينو كواهي نادين waxaynu ku haynaa quraankii waxaynu ku haynaa dad yar oo adilaay ka dhiga caruur oo waxo soo kordhayo rabaayadii diinta iyo cilmigii diinta labadiiba la baray een qof kasta oo adilaay ka dhigo marka hore mahad koobaad ilaahay ba iska leh oo cid lama wadaagto qadarka iyo adilaay ka dhigo awooda aynu halkan isugu nimi iyo tii wax lagu barayay iyo tii haddii ilaahay ka dhigay dhaqaalaha loogu ururinayay iyo qof kasta oo ku darsaday haddii ilaahay ka dhigay caawimo mid adduun iyo mid arrinba ilaahay baa haddii ilaahay ka dhigo u diray oo yaawooda iska leh subxaanahu wa tacaala isaga aynu mahad u naqaynaa intaa markaan dhaafo dadka halkan ka shaqeeyey ee mu'aasasadan atacaawunu cala alkhayr waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro ha ka abaalmariyo dembigooda iyo dembigii waalidkoodna la dhaafo. Marka labaad waxaynu u ducaynaynaa culimada mu'asasadan magaceeda la yidhaahdo atacaawunu cala alkhayr in laysu kaashado khayrka ay noo suurtagelisay fadhigan maanta iyo madarasadahan saddexda degmo ka kooban inoo suurtagelisayna aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa ilaah subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo ilaahay jannaha ku arsaaqo adduunyadu waxa ma tarta waxa laga helaay ilaahay janna inuu ku arsaaqo ugu bedela ayaanu ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala waxaynu kaloo halkan uga ducaynaynaa sida aynu wada ogsoonnahay madarasadahani waxay ku socdaan iskaashi bay ku socdaan waxa fangareeya oo dhaqaalaha xaggooda ka saacida dad muxsiniin oo fara badan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diray ayaa ka saacida dowlad iyo runtii wasaarad ee diimeed midna wax badan kama geystaan waxaa suurtageliya dad muxsiniin oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diray
iyagana ilaahay waxay noo gabareynaa subhanahu wa ta'ala waxa ay baxsadeen adduunyada ee ilaahay kitaabkiisa ay ku baxsanayaan ilaahay subhanahu wa ta'ala inu iyagana maalinta aakhiro ee qiyaamaha la taagan yahay qof walba u baahan yahay wuxuu runtii u kaado camalkiisi aakhiro in ilaahay subhanahu wa ta'ala uu camalkooda ugu wafeeyo ayaanu ilaahay uga baryaynaa dhammaantii oo dhan baan markaa idin way ducaynaynaa hadday qaybta tahay culimada iyo saxaafadda iyo qaybahaas oo dhan iyo qolada kale dibadda iyaguna khayraadka ka wada adduunkooda ku bixinaya khayrka iyaguna ka qayb qaadanaya adduunka ku bixinaya diinta ka shaqaynaya ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu leenahay ilaahay kor ha idin wada qaado diintana ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku sugo jannana ilaahay ha idinku bedelo subxaanahu watacaala khayrka ha ka shaqaynaysaan qaybta kale macalinka degmada jooga dhoqoshay aad iyo aad baa loogu jecel yahay oo loogu wanaagsan yahay waxaan aada ugu mahadcelinayaa dowrada ilaahay baa mahadleh ilaahay baa mahadleh dadka soo abaabulay hore iyo dib hadduu mid hanti ku bixinaya yahay hadduu mid waqti siinaya yahay hadduu mid dadaalay yahay hadduu ka halka jooga yahay hadduu ka maqan yahay ilaahay khayr ha siiyo badan wax badan ku dari maayo anigu oo u xilaalinaya horaa loo yidhi wax una ka yaalla marka hore xaqiiqatan xilligii aynu bilownay dowrada ilaahay inoo keenay xaaladda marka aynu ku sugnaa ubadkeennu iyo tamaanta ay joogaan aad bay u kala durugsan yihiin waxaan rajaynayaa insha allah bismillaahi kariim taa la bilaabay in lagu intifaaci doono insha allah bismillaahi kariim